kulankiisku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka awdal kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka awdal iyo sidoo kale islamarkaana loo xakameyn lahaa dhammaanba hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaanba magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa kulankaasi ka qayb qaadanayay dhammaanba isku duwayaasha laamaha dowladda gobolka awdal xogayaha fulinta gobolka awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka awdal kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankaasi iyo qodobadii lagaga wada hadlay barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa uu sheegay ta waa taariikhdu tahay 29 bishii 3aad 2018 waxaan halkan ku qabanay shirkii isuduwayaasha gobolka awdal waxaan u qabtay anigu waxaana ka soo baxay warmootiyeed dhowr qodoba bilaabo ka koowaad mushkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tirsan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay waqti roobaadkii waa qodob koowaad laba in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin lan ministarka u yihiin iyo maamulka gobolka horaan u sheegnay taa haddaan faahfaahiyo hay-adaha ama inju ahaadaan ama international ahaadaan hay-addii gobolka doonaysaa in wax ka qabato wax kastaba ahaatee waxay markii hore iska soo rabootgareynaysaa soo gelaysaa xarunta gobolka annagaa u dirayna markaa halka haddii emergencyna annagaa tilmaamayna haddii ay yihiin cid wasaarad ku xidhan yihiin oo lan minister u yihiinna wasaaradoodii baan u dirayna laakiin layskama soo gelayo lagamana bixi karo degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan nagu fasaxna mooyaane sidoo kale magaalada xitaa kuma qaban karaan seminaar aanaan ogeyn all waxaanuna siinaynaa hoteelada iyo dadka howlasha leh shirarka lagu qabto meeting holiska inaanu waraaqan uu siin doonaa seminaar iyo shir aanaan ogeyn lama qaban karo saasaan ku siinaynaa iyagana ku wargelinaynaa in la ilaaliyo waqtiga shaqada waa dee shaqaalaya xukumaan isuduwayaashu naguna wakabudannahay waqtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo waqtigii shaqada la soo geliya waqti iyo waqtigii laga baxay waanu ku kormeeri doonaa insha allah bilahi karimin insha allah bilahi karimin waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii iyo waqtigii shaqada inuu joogo number 4 number 4 in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiista laga dhaafo khamiista soo socota marka la dhaafo khamiista ku xigta oo ku beegan 12-ka bisha afraad 2018 shirka dambe la qaban doono kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf